ganacsadaha reer somaliland ee kaysa cismaan maxamed oo ku magacdheerkiisa bushaaro ayaa maanta gaadhi iska rogaha ku deeqay dugsiga boardingka ah ee magaalada sheekhe lagu magacaabo soo secondary school. munaasabadii gaadhigaasi lagula wareegayay oo ka dhacday xarunta dugsigaasi soos ee magaalada sheekhe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka duqa degmada sheekh, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi sheekh, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi soos ee magaalada sheekh ee gaadhigaasi la wareegayay. waxaana halkaasi hadalle kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada sheekh cabdiraxmaan cartan abakoor ayaa waxa uu halkaasi u mahadnaq uga soo jeediyey. ganacsadaha gaadhigaasi ku deeqay dugsigaasi soos ee magaalada sheekh islamarkaana ka warramay baahiyaha uu qabay gaadhigaasi dugsigaasi. waxa weeye inay qayb laxaadle ayaynu ka filaynaa inay ka qaataan dugsigan oo aanay ku hadlayn inaanay sulan hay-ad uunbaa gacanta ku haysa. soos ma soo saarta, profit ma soo saarta, waa non profit organization. ganacsatada reer somaliland kaalin baynu ka filaynaa inay halkan ka geystaan iskuulka haddii la yidhaahdo ay wax kusoo darsadaan. mar labaad baan kaysoo mahadnaqayaa bishaaro. waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi aadan muuse cali ayaa waxa uu ka warramay dugsigan iyo baahida uu qabay gaadhigaasi, isagoo si weyna ugu mahadnaqay ganacsadaha ku deeqay. kayse bushaaro kayse cusmaan maxamed ayaanu anigu u tegay, waxaan idhi iskuulkii dhaynihii oo ciidda loogu soo gurayay, xashiishkii lagaga qaadayay, alaabta loogu soo gurayay, iskuulkii uu ka xumaaday xagga dambuu yaallaayo aanu ku qarina foolxumadiisii war kayso anaa diidikaagu si fiican buu nooga aqbalay, waa kaa keenay ee halkaa ku arkaysan. waxaana uu sidoo kale ka warramay dugsigan soos iyo taariikhda uu leeyahay, isagoo sheegay in dugsigaasi la dhisay kontonayadii isla markaasna uu ilaa waqtigaasi si toosa u shaqaynayay, balse aanu marqura aanu xidhmin marka laga reebo waqtiyadii dalka uu dagaalku ka socday. waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay ganacsatada reer somaliland oo uu sheegay inay gacan ka geystaan dugsigaasi sheekh oo ay mar walba ka warhayaan ganacsatada kala duwan ee jamhuuriyadda somaliland. waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda kayse bushaaro oo isaguna sheegay in dugsigaasi ay ku deeqayaan wixii karaankooda ah, isla markaasina ay diyaar u yihiin guud ahaanba ka qayb qaadashada baahiyaha dalka jamhuuriyadda somaliland ka jira. waana gaadhigii ugu horreeyey ee shirkadaasi kayse bushaaro ay ku deeqday dugsigaasi soos ee magaalada sheekh. gaadhigan uu ganacsadaha reer somaliland ee kayse bushaaro ku deeqay dugsiga boardingka ah ee magaalada sheekh ee soos secondary school ayaa noqonaya gaadhi wax weyn ka tari doona dhinaca saxada iyo weliba howlaha fudud ee uu dugsigaasi u qabanayo. mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud, degmada sheekh.